وحسيدي يا فرتن كي ساعدو ديلاجس وجود بس رسمي لوجو دواقي نتيجة كما دبيس كسو بحلي ترتن كي قران كريم كي يقول كي ب سيدا تحنا وجس عني بيشن بركيسن إربدان جده دا مسجد كعلمتان فرس مجالة هرجي سكنة قيب جلان سنة كستا عردي كلمة ليس قبل ذي دمين كدلكا سنة كني أويك قيب جلان سيدي يا توان عردي أي وحاس رسمي لوجو دواقي نتيجة كما دبيس كسو بحلي عبد الحميد شيخ مصطفى آدم وكسو ذي جبل كتقدر ayaa noqday ardaygii ugu sareeyay kaalinta koobaad ka galay tartankan shaafiic jaamac oo ka soo day gobolka maradije ayaa ku guuleystay kaalinta labaad halka kaalinta saddexaadna uu ku guuleystay maxamuud aadan cali oo ka soo day gobolka togdheer waxa kaalinta afraad ku guuleystay abdullahi jaamac ismaaciil oo ka soo day gobolka sanaag tartankan oo sanad kasta uu maal galiyay madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa sida caadada وهو حارون تقصي كما دعت ويدا سمالي لان اقو سمي قد دي كرد هادين يسي اسلا ترتان كان يسيدو كلاهر دايدا افر تايكو قولي استيكال ما هوري عزومد اسوكو جرتا عشا شرف يسيدو كلاه افر وحنا الگا كسو قيب غلاي كوب چوغنا كوها بادي علي مودين كي ترتان كرد هادين يسيدو كلاهر دايدي كالما هوري كغلاي ايبا كمي دا والدين تو دا يسيدو كلاه معاليمين تي مدد وحسو بريسي ورفي ديانا دا او قوب تا قوب چوغ كوها ايا وحال غاو غورين كهالي شاق محمد آذن او كمي دها ulimadii gardaadinaysay tartankan waxaan u mahadceliyay madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo ka qayb gashay siyaabqaadka barnaamijkan waa tartankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabtay in magaciisa loogu magacdaray tartanka madaxweynaha ee Qur'aanka Kariimka sanadkii shanaad ayuu marayaa 2013kii soo bilownay imikana waa 2017kii gobolada dalka ka qayb gala kuwa weynaa ay hore kuwa kalana way gobol waliba ka u dhow dhaxga ayu soo gala en waxa runtii ajeeba oo la yaab leh sanad walba madaxweynuhu oo wasaaradda dunida runtii ay uga wakiil tahay iyo madaxtooyada runtii en iyo wasiirka madaxtooyadu ay runtii dadaal badan geliyaan tartankan waxa ardayga koowaad la siiyaa gaari gaariga walla isla bartay waxa saxu sid mudan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo sanadkani waa sanadkii ugu dambeeyay wuxuu doonayaa inuu ku sii khatimo dhalinyarada ahlu quraanka ah ee ducadooda iyo farxadooda sanadkan uu kordhiyay sida aynu horeba u sheegnay labada arday ugu sareeya waxa uu ugu daray in umra geeyo wasiirada wasaaradaha diinta ee qaafta sheekh khaliil abdullahi axmed warfaafinta اسمان عبد الله سحديد عداني وزير كمدحتويدا سوماليلان محمود حاج عبدي ايا دنكودا اريا كوبان كو عبري ترتان كان يسيدو كلا اهميه غارهاند اي كحكومدان اي كليين ليرغلينتا دائرتا كو هولن حفدينتا قران كريم كي يقول كيبي مدن مدحوينه ما انت عالم كو حل اسكو هيستا الهي يا عدرا علي يا الهي عيد كسور جيستي وحا نسيب ولا كو امانتا ان من خاتكو يهين haddii culimo tahay iyo haddii madax kale tahayba hoggaanka fiican ee runtii naxariista leh ee qalbiga u dabacsan yahay ee maanta aad umadan ku waalaynays aadna horta waan ugu faraxsanahay inay burco wanka gashay ma fahantin horyaada ha burco inay wanka gashayna aad baan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan ka baryayaa shuban biyoodka aan maalintii dhawaad u gurmayna inuu dalkeenna oo dhan ilaahay ka qaado waxaanu iyadana hoosta ka xariiqayna oo idinku waaneyna inaydaan qaadan afkaaraha xaq jirka ah ee sida qaldan diinta loo tarjumo maanta dad badan oo inaga mid ah oo muxuu ahaayay inala mid ah ayaa si qaldan diinta u tarjumay oo dhibaato badan ku haya mujtamaca muslimiinta waxaanu idinka rajaynaynaa oo aanu idinku waaneynaa inaydan dariiqa marin madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa halka gunaanadkii kula hadlay tartamayaashii iyo sidoo kale culimadoodinkii iyo madaxdii qaybta ka ahaa ee kulankan goobjooga ku ahaa isaguna hambalyeeyay ardayda kaalmaha hore ku guuleystay waan hambalyeynayaa aad baan ugu mahadnaqayaa markii hore xafladda taanta isugu timid oo dhan aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guuleystay tartanka quraanka kariimka ah aad baan ugu hambalyeynayaa culimada ka shaqeysay iyo inta ka shaqeysay oo dhan waana intaa kadib madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo halkaasi ku gudoonsiiyey gaari noocalno hadal loo yaqaano cabdixamiid sheekh mustafa aadam oo ah ardaygii kaalinta koobaad ku guuleystay oo ka soo jeeday gobolka togdheer waxaa intaa kadib iyagana dhankooda la gudoonsiiyey abaalmarino qaali ah
ardaydii ku kala guuleystay kaalmaha labaad saddexaad iyo afraad waa markii shanaad ee sidoo kale madaxweyne axmed maxamed maxamuud silaanyo tani intii xilka madaxweynenimo ee somaliland uu hayay oo maalgelinayay tartanka xifdiga qur-aanka kariimka sidano kale u guddoonsiiyo ardayda kaalmaha hore ka gala abaalmarinahan qaaliga isla tartanka xifdiga qur-aanka kariimka waana arrin ifafaalo horle u noqon karta kobcinta koruqaadka ee sidoo kale siyaanbaqaadka arday tiro badan oo xilligan ku foogan xifdinta qur-aanka kariimka iyo qowlka ebe oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada dargeysa